بس عبد الرحمن حاجي داهر عسان ومانتا ورباهين تقولها دلي مقالة بربرا ايا كد ديري حالة دا ورشد الليركا بربرا سيسا اوكو ريسي قيميه اي كوي من اسي كيلووات كالليركا بيشن مي اسي دمان ايسا وحانو شاقي انا لقادن كرين قيمها كردي ايب كالليركا بربرا اساقو كو ايدي يي قدوميها قولها وكيلة دا اسو مالي لان عبد الرساق حليف احمد حلقو اها وسيركا هولها قود ay isaga iyo gudoomiyaha xisbiga wadaniga hadda xirsi Cali Haaji Xasan oo isna xilligaasi ahaa wasiirka madaxtooyadu ay ku wareejiyeen warshada leedhka berbera shirkada gaar loo leeyahay oo ay saami ku lahaayeen waqtigaasi oo ahaa dabayaaqadii 2014kii بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله ما انت وحى كلفي ان نريد يهن ويارو إن الستول تاجو لما تضيء مشقة ضيء اللي أنت ضيء اللي الغالي ككثير قبل كصاحل وأحمد آد يا آد يا آد يا آد مالما مالد كذا ما يسوق سيد رئيسة إن الكلمات كي لهذو يدو الستول تاجو دونه واحد صو مالد كل ما مداه الحرارة إن ذاك حرارة ما تشو وحلا بدر كوني يا أفر يا طبعا كي بيش يصير لبي طبنات سفاء شرع وافق صنين ليل كنا قال هذا بربر أول ورقي الشركة دي بي كلا ورقي gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo markaa wasiirka hawlaha guud iyo wasiir xirsi Xaaji Cali oo arintaas u fududeeyay wasiirka madaxtooyada ahaa iyadoo markaas ay markii gobolka Saaxil laga aad moodaysay in dad laga boobayo hantidii qarankan uu lahaa iyo wixii ummadu ay wada lahayd sida gaarka loo isticmaalay ee loola wareegay waqtigaas iyo waqtigii ay inqilaabka sameyn doonaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Xirsi Xaaji Cali waxaan bulshada Soomaaliland maanta u bayaaminaynaa oo iftiiminaynaa inaan leedkaasi berbera ee dhibaatoodu ay ka taagan tahay ilaa iyo malaahada toddobaadkan sano dhibaatoodu ay ka jirtay inaan si sharciga waafaqsan lagu wareejin leedkaasi ee ay la wareegeen nimankii xukuumadda markaas ku jiray guno iyo sharna ay ka noqdeen 170 uu yeeshay Cabdirasaaq Khaliif Axmed 100 sanad la siiyay Maxamuud Axmed Sheikh iyo Xaajid Xaasim Maxamuud Xasan Galweyne iyadoo wax geed sarwaabka ay ka ahayd waxaan bulshada Soomaaliland ugu baaqaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhibaatada maanta dalkeena ka jirta ama gobolka Saaxil ka jirta ee leen la'aanta iyo mashaqada iyo kororka maanta waxa weeyaan ummadu aanay qaadi karin iyadoo xaalad adag maanta dalkii ku jiro dhibaatada waqtigan haadirka gobolka Saaxil la soo gudboonaatay maanta hortaala in sida ugu dhaqsaha badan wax loogu qabto iyadoo boqolkiiba $10 biilka lagu soo dalacay unitkii uu ahaa waxa maanta lagu soo dalacay guryihii iyo danyartii maanta wax lagu soo qalacay 3 jibaar baa lagu soo dalacay arintaasina arin noo cuntanta iyo arin la aqbali karo midnaba maaha ugaas casan waxa uu baaq u diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda sare isaguna ugu baaqay in gacanta dawladda lagu soo celiyo warshada leedhka berbera si lamid ah wakaaladda biyaha berbera haamaha shidaalka berbera iyo hay'adaha kale ee dawliga ah waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeedinaynaa oo aan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan la soo farageliyo leedhka magaalada berbera looguna wareejiyo si dawliya oo dawladdii awalba lagala wareegay in lagu soo wareejiyo waxa kale oo iyana xusid mudan in 10 megawatt oo solar la siiyay magaalada berbera oo ay dawladda imaaraadka ku caawisay taasoo ugu talagaleen in leedh 10 iyo waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay lagu soo caawiyay ayaa iyana ah mid gacanta u gasha shirkadaha bareefadka ah iyo ganacsatada maanta dalka ugu tumka waaweyn ee aanu ka sugaynay inay noo sameeyaan warshada samiitada warshada istanbarka oo ay dalka shaqada abuur u sameeyaan wuxuu geela duqishii durduray aragtiisana Maxamuud ayaa maanta sheer waxay ka yihiin inay leelkii berbera laga iibiyo oo ay sheer ka noqdaan waxa weeyaan iibiyay wasiirkii hore tamarta iyo macdanta isagoo u iibiyay Cabdirasaaq Khaliif Axmed 170 ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Casaan waxa uu baaq ugu diray shacabka berbera inaanay bixinin qiimaha si leedhka ee la kordhiyey
ما دامو أنا إسكب الحين كرين لعك تحدي قاسية الكردية وحنو لنا هاي أول شدة فير بربرة وجو باقينا إن أنا ليين كرر كمان تا لجو كردية قيمة ها أنا إذا تكلم مان تا إسكب الحين كرين إلا الكل كردي إلا البختية مش قدر تاجن وحنو لنا هاي شعبي كسومالي لان حكومة سومالي لان وين الصيدا وجو نخصها بدن له لو سفر جليو ليدك magaalada berbera iyo dhibaatooyinka ka taagan annagoo ah odayaashii iyo madaxdii dhaqanka ee ummadan masuulka ka ahayd lama qaadi karo lama awoodi karo in iyadoo cimilo kulul iyo wax weeyaan kulaylku u maray maanta dhowr iyo afartan in leedku baxbaxtiyo oo leedku filan magaaladii loo waayo oo leedkeedii la qaali gareeyo oo leedkeedii la laba laabo oo ragii maanta aanu islahayn qarankan hantidiisa maanta gacanta ku hayay ay شرر كن نقدان أرين لا أقبلي كرو يا أرين لدقي سن كرو يا أرين ما عن تنتا مد نبى معها وحنولنا هاي أولنا هاي حكومة دا يو أصحاب تقرنكا يو وحوليا كوبي عمل كوبي صدحية تبارك نوفمبر للجاري حتى الحالة ذاك شعبي جي كتيران أو وحوليا أي اللي باتك كتيران أو سحر مرة كتيران أو معشان دي قال جرودي مركا وحن وسوي كذي لنا محمد عبد الله صوفر ستار تي في بربر ذهب شيل والله كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دري كرتو وحو حتى كوسو كردية إن مركا هاد لعق دري سؤادكو بحين كرتو كار كايغا بانجيغا لمان حرومها الذهب شيل قارة يورو أبكى الذهب شيل وقد كلسو دقي كرتو بلاي ستور يا أبي ستور أياكو سهلا يين ميل كستو أد يوكتو هاد لعقها سفضودوك دري كرتو sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed